مانتا انا و فرح بدن نجم موضوع او ارضي لا لحي طبعا نوقع لنجيبسي سنه كان 2018 مدرسه الرحمه ادي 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 اد انا وفرح سنه يوهان وما ادلنا والدين تود لذلك دذالين المهم يعني دبكي لا سو مرين سكول كسوود انت سكول كسوودان اي هل دقيقه كو دياريان اي هدانا دوكسي كينا مدرسه كينا المي ايغا نفتركود دادال بدن اي موجين ايو هرمر ان دي كرنو وا موقدا او سنه كمركو بلاونا اي هدا مركو دمادي فرقي او دخاي وا موقدا ما انت وحان جوجنا Somali Bravanese community 2018 ما شاء الله تبارك الله وحا ku jira wiilkeega Yasir Hassan Abdi oo graduation ki maanta quraanka dhameeyay and alhamdulillah waxaan leenahay ilmeena mabruk ilaahay inuu noorka u saaro quraanka waan ku faraxsanahay aad ugu faraxsanahay maanta sanad walba nasaan oo kale u dhacda celebration ka oo Hafla da xiritaanka dugsiga maanta waxaan ka mid noqday waalidka ilmahooda quraanka u dhameynaya bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa injineer baana abdullah cali en maanta runtii waxaan halkaan aan ku imey inaan kala soo qayb galo xafladda qalinjabinta wiilkeyga umar baana cali oo runtii ay tahay farxad qof kasto waalid ah oo macnaha u dareemi karo And Runtina Wahawaya and Yes, I'm ready. My name is Matthew Offord. I'm the Conservative Member of Parliament for the Hendon constituency. Today's graduation has been a fantastic opportunity to celebrate the success of so many people. Nothing in life is easy and we have to put in effort, but the efforts that's been put in today clearly shows the results that young people have achieved. And these are the young people who will be the leaders of tomorrow. Inspiring others to achieve greatness, achieving greatness on behalf of all our society, and most of all, actually achieving something that doesn't come without simply hard work. Marka kulli waxay muujiyeen horumar ajeeb ah. Waxa kale oo noo ziyaday sanadkan, alxamdulillaah, arday badan oo sanooyinkii hore dhan mutafawiqiin ka ahaayeen inay sanadkan oo teacher training oo tababar oo macallinimo loo gudbiyay. Oo iyagana ay muujiyeen dadaal aad u fara badan iyo level kale oo waxbarasho oo iyagana lala galay. Waxaa aad ugu dadaalay macallimiinta madrasada, waxaa ka mid ah Ustaad Cusmaan Qaadi, waxaa ka mid ah Ustaada Fawziya Maxamed Cali, Caasha Maxamed Cali, Asma Maxamed Cali, Ustaad Zakariya oo aad iyo aad ugu dadaalay ilmahan iyo ardaydan. ee anagoo kaalmay marmar aan ku kaalmeyno alxamdulillaah ilaahay noo kasay almuhim sanadkan maasha allah si fiican aan u moodnay waxaan rajaynaynaa sanad walba sanadku ku xigana inaan ka sii fiicnaano dadaalkaas ama juhdigaas badan la geliyey waxaa runtii kaalin weyn ka qaatay xaaskayga oo runtii every weekend maarata isbuuc kasta keena jirtay waana wax aad loogu farxo diiniyana waxa wax loo baahan yahay in caruurteena aan ku dhiirigelino quraanka waayo macnaa quraanka wuxuu barayaa kaliya ma aha inay bartaan quraanka wuxuu kaloo barayaa aadaabta waxaa lagu baraa quraan dugsiga sida loo dukado salaada waxay kaloo barayaan macnaha fiqiga waxaa kaloo la barayaa maxaa la dhahaa xadiidka maasha allah runtii ilaahay khayrna siiyay dadka maartay macallimiinta ah I'd like to take the opportunity to congratulate each and every person who received an award today, and indeed to their parents and their teachers, their grandparents and their other siblings, who not only helped, supported and encouraged them, but actually showed them that studying and working hard does provide a great benefit for the future. hanoolaato macnaha wax weyn buu ayuu runtii u tarayaa bulshada soomaaliyeed maantana waa maalin aad noo farxad weyn noo gelisay oo qalinjibinta dugsiga oo la iskugu imaaday hadalku ku badmaan maayo marka waxaan leeyahay hanoolaato baxda saxafweynta marka inshaallah waan wareysii mar kale waa maalin farxad weyn inshaallah
والله رنتي آد بينو فرح بجلسي قلن جبين تعرور ترنتي وحلا سوق كوي كرما هن معنا وادت أو مكتا أيو لما تاي أيو ود كود تجوج بلما تاي أو رنتي أو دين تود برنو يو أو مكتا أو نكان كود حر ويهين رنتي وارن آد وفرح توين وي رنتي إن شاء الله سنة صوص هذانا وحاوي وحام بلاوي دونا ومدرسة إن شاء الله بيس كينا مقر كينا عصب ومردو نلوك دمين دونا إن شاء الله سبتمبر مركا إن شاء الله سنة صوص هذانا سأركي دونا إيه هور مر وكفي عن إنتا هاد دقارنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.